دولت فدرالك اي سوماليا يدد غوبالادا ياولي دagaal كولي جرى كوحد الشباب هيران وحدود دagaal كدالك كسودا هل كاسو تسالو نقون كرتا ان الشاب لغات كان كرى ينكالي رير هيران وحيسان غنباشا كجرين وشايغين غابسك كم مغدا ديگان ندا كالي وحي كالو دالبادين ان قرمة قير وجيال لسيو سي الشاب وات كادان تاني يمركي وكعدون كاني بلاودي وحيابا ليس ويديا وحا كميدا gurmad ki Soomaalidu caan ka ku ahayd xilliyada adag diban ugu laabana mashruuci badbaado qaran markaas oo ay ciidan dawladda ka tirsan iyo mucaaradkii dagaal kala hortageen muddo kororsigii farmaajo ciidankii diidanaa muddo kororsiga waxa maalin walba loo geyn jiray xoolo nool raashin iyo dhaqaale qabiil qabiil iyo qof qof ayaa gurmadkaasi loo bixinayay oo xitaa wuxuu gaaray inay qabiiladu ku tartamaan cidda gurmadka badan maanta oo uu socdo dagaalkaas ka culus kana muhiimsan oo la doonayo in lagu soo afjaro gumaad socday dhowr iyo toban sano ma jiraan qabiilo iyo dad isu abaabulaya inay bixiyaan wax u dhigma ama ka badan gurmadkii badbaado qaran marka la eego labada dagaal iyo sida uu gurmadaan u yahay midkan hadda socda waxay ku sawiri kartaa sida aanay Soomaalida macna ugu sameeyneynin waxyaabaha danta guud ama isbarbardhigga mudnaanta. Sida iska cad, dhowr jeer la sheegay, dagaalkan socda oo ka xaqsan kii badbaado qaran wuxuu u baahan yahay gurmad shacab oo dal iyo dibad ah si loo muujiyo mudnaanta loona badbaadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed kaas oo dhowr iyo toban sano si dulmi ah u daadinaysa Al-Shabaab. دولة فدرالك هاي سوماليا وحالا قربا إني أبورتو وعي قليم بلاران أو كيني كرتا داد مالكو دهورا يكو نفتو دهورا سيدو مدحوين حسن شيخ إرغي قارا وقو سمي يعرمها بارتا سيلا ميدا وحالو سو جيدي إنو مقا عابو إرغي أسو قريما داقال كلوغ سور جيدا الشباب كاسو أه قفلو قطو مايو سمعاد إيا آميناد أين أقبالي كران شعبك سومالياد iyo beesha caalamka. Dhinaca kale, dawladdu waxay wadaa kulamo joogto ah oo ay la qaadanayso shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan dhalinyarada. Laakiin fariinta ay gudbinayso ma lahan meel loo raaco. Dadka fariinta sidaahina ma haystaan aqbalaad shacab. Fariinta mararka qaar waxaa ka muhiimsan fariin sidaha. Maadaama dagaal lagu jiro oo uu kacdoon socdo, waxay ahayd in la arko dhalinyaro badan oo isku qoreysa ciidanka si ay dalka nabadiisa uga shaqeeyaan iyo dad badan oo dhaqaalahooda u huraya in la guuleysto. Gaabiska arrintan wuxuu noqon karaa mid guud iyo mid gaar u ah dowladda federaalka ah taasoo gudbinaysa fariimo aan meel laga goosto lahayn soona diraysa fariinsidayaal aan dadweynuhu jeclayn. Nooca fariimaha iyo fariinsidayaashaba waa arrin u baahan ayaa la leeyahay inay dib u eegto fila Soomaaliya. Shacabkuna waa inay damiirkooda la hadlaan oo ay aqbalaan in intaan ka badan aanay ku sii jiri karin gumaadka Al-Shabaab. Maxay kula taadiga?